السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملك الساد كسو قنتهم داود يال قدهانتهم كسو دواده برامج كي حوك سيدي وتضوات كان يدين كي من ايا مقالده هرقيسة عاصمة دو سومالي لان برامج كان تضوات كان برامج كو حمرتكو عبد الرشيد محمد باحر قدوميها شركة دوداك وشركة عايميسا انتو انو وريسي كان كو قده چرنا ايه انو فافاهين تا شركة داسي انو كو قده قلي دونا laba qaybood ayay shirkadu u qaybsan tahay intaana labada qaybood u gudagelin oo horeen Cabdi Rashiid ku soo dhawoow telefishinka CBA sant wa ku dhawaa intaana inuu labada mashruuc ee shirkada aan inuu gudagelin goormay had markii ugu horeysay fikradan ay kugu dhalato runtii waxay ugu dhalatay aniga 2015kii waxa sameeyay organization loorin jiray dadlis waxaan wada burcan tagay waxa la kulmay mujtamaac qaybis kala duwan bulshada dhalinyarada odayaasha shirar baan qabtay barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij runtii dhaqan qabyaaladeedka sidii qaybtiisa xun khaldan qabyaaladu ilaahay baa subxaana taala inaga beeray wa jacalnaakum shucuban wa qabaa'ila litacaarafu marka waan hayaa qoraaladii ilaahay imika liiskii xalka looga helay waxa ka mid ahaa qayb ah in la sameeyo markaan wax ka fariiqay hay'ad khayriya yani hay'ad khayriya oo uli wad Soomaaliland markaan man ka fakaray in burcan ka fakaray in loo sameeyo hamel xafiis dadka lagu mideeyo oo insurance kan oo kale dadka magtumaan wax ka fakaray waxaan ila galay oo sidii dadkan loo mideeyay la hadafka kaliya ayaa wuxuu tusay aan galada dadka la iskaga xiri karo inay ka mid tahay inay magta wada bixiyaan waxaan isweydiiyey talo maxay wadaagaan ugu muhiimsan oo kulligoodna wada isku si u sameeya waqtigaas ugu horeeyay ma imey suurta gelin in halka xiliga ay ii shaqeyso waaya waxaan doonaynaa marka inaan guda galo shirkadda aad aasaastay laba qaybood bay kala yihiin oo midna waa maalgelinta dadkiya iyo tan insurance-ka gaadiidka oo waliba hadda ku cusub Afrika ama Soomaaliland laftirkeeda baan idhaahay maalmihii ugu dambeeyayna buu ka taagnaa bal si guud intaan inuu mowduuca u gudo gelin muxuu yahay caymisku bal sax runtii waxaan sheegayaa waa dabiici wax cusub markay soo baxaan in dadku reaction ama falcelin ka keenaan ilaahay subxaana wa taala markuu nabi maxamed soo diray 23 sanadood buu quraanka soo degay marka inta ummada la faansiinay culimadu waxay yani waxaanu taariikhda ku sugan 13kii sano hore caqiidada iyo akhlaaqda ay nabi ka hadlay xaraantii xalaashii markii madiina tagay ay soo degtay iyada lafteedu si jaranjaro ah ayaa ilaahay u soo dejiyay markii wax la arimay khamriga markii horeysay waxa la yiri يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما مرد بعد أنا وحسو دكتي مكا خمرك وحابا لقو الشيء إنه وناق ليه حقا وناقنا وليه لبات تدي ساكا بطا في الدنبان وحو إلهي سودي سورة النساء يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى السحابة دا واوين وحي قرتين أرنتها سيدنا وناق سيدنا وناق دي ليلي صلاة دا تكننا إذنكم خمر عبد سليم آيات استحاد بحرمتي إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون طبيعة بني آدم كمركة للربا وح عصب وإني شران شران مرتاح مثلا يقول لما يا بني إني دادكو فالعلين كينا إلا أي مارتا أي سؤال أبدا نسكوي ديا أدانو سؤال نقضى الدلوع ده سؤال عيمس وأريبحين الصعب هذا اللي يدي تضاعتنات كي أنا راهو دولة دي كعان ك military أهيد Somalia insurance ما English عربي نوح يقولها تأمين إن قال لقد عربي هذه كان يسودون مركا عيمين تمر واحد كتني ده حوله مركا وكلمة مي جاني كتني مركا أو كلا رأي يلا عيمين يلا ما عين عيني بدل ونشر لكن waxa looga jeeda ama halka macnaha waxa weeye in qofka laga difaaco dhibaato ku soo socota ama uu gaashaan helo dhibaatooyinka lama filaanka cid ka caawisa
qeexida kadib caymiska runtii waxaa un loo isticmaalaa iskaashi dad xoolo isku darsaday ama maal laga aruuriyey ama iyagu isku darsaday ama shirkad ha u maamusha ama iyagu ha maamusheene oo waxyaalaha soo socda ee dhibaatooyinka ah iska caawiya. Runtii dhaqankeenna asal ahaan kuma jirto. Dhaqankeenna waxaa ku jira wixii dhaca in wax laga qabto. Saa daraaddeed dadku iminka cuqaasheena la fadhiisato iyo odayaasheena waxay la tacaalaan dhibaatooyin dhacay xal u heliddeed. Taa lafteeda anigu muddo badan ba caqligaga isweydiin jiray niyow bini aadamku waxa soo socdana inuu ka fakar u baahan yahay. Waa wax soo socda horumarka. Haddaad aragta fadhiyada iyo xeeraha iyo qabaa'ilka had iyo jeer lagama hadlo horumar, waxaa laga hadlaa dhibaatooyin. Waana arrin wanaagsan oo nabadgelyada ku ilaalinayaan. Markay wax dhacaan odayaasha reer waxay isu xilqaamaan in reerkaa kale ama ciddaa kale ee dhibaatada loo geystay mushkiladii ay xaggooda soo qabatay ay xal u helaan. Caymiskan markaa runtii iminka aynu doonayno la hirgelinayo laba waji buu leeyahay. Mid waxa weeye dowladdii baaba maamulaysa oo dowladdu waxay u samaysay hay-ad dhan oo sida wasaaradda ah oo aan shaqo kalaba qabanayn iyadu maamulaysa un shirkadaha adeega caymiska bixiya iyo bulshadii adeega loo bixinayay ee qaadanaysay inay difaacdo. Hay-addu saasay u taagantay, labadaasay u taagantay, labadaasay u dhexaysaa iyadoo caymisna bixin mayso lacagna qaadi mayso. Shirkadihii adeega loo dirayna way ku kor joogtaynaysa, bulshada wixii ay cabasho u qabto shirkadaha ka cabanaysana way barbar istaagaysaa. Waa dowladdii weeye way shirkadiina wadaag ahaan muxuu yahay nooca insuransiga ay qaadan? Haa, runtii waa su-aasha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaan fahanno. Caymiska aanu qaadanay waxaa jira noocyada caymiska adduunka, horta wax badan baa la caymiya adduunka, waxaa ka jira wax badan oo farabadan, gaadiidka, caafimaadka, nafta, xitaa guryaha, dabka, wax badan baa la iska caymiya, maraakiibta badda marta, ganacsiga, wax walbo caymis baa dadku geliyaan. Caymiska hadda inagu aynu doonayno horta marka hore far waaweyn aynu ku qorayno waa caymiska sharcada gosha. Marka caymiska waxaa la dhahaa taamiin tacaawuni, caymiskii iskaashiga horta waa kaa caymiska anagu aanu ku shaqeyno insha allahu tacaala wadanka oo dhanna waa kaa weeye ka laga ogol yahay xeerkeena iyo sharcigeena iyo dastuurka Soomaaliland ma ogola wixii sharcada khilaafsan. Ciddii la timaadana waa in laga dhahaa joogso. Caymiskaas ayaan runtii anagu noo qorshaysan inaanu ku shaqeyno. Nooca uu yahayna waxa weeye sidaan sheegay, shirkadu waxba ma caymineyso. Xitaa kelmadaasi culimmada taxadar bay qabaan in la yidhaha shirkada wax caymineysa, shirkadu waxba ma caymineyso. Shirkadu waxay isku xidhaysaa dadkii iyagu iscaymineeyey. Qof walba lacagkii iyo kharashkii adduunkii u bixiyey naftiisu ku geliyey inuu iskaga difaaco haddii dhibaato ku timaado. Waxaanu ku tabarucay oo sadaqad u ah oo caymiska islaamiga uu kaga duwan yahay caymisyada kale. Culimo badan runtii aada ugu ammaanay dhahaan wuxuu shabahaaba camalkani camal qof hay-ad samafal ka shaqeynaya oo runtii ay ku ammaanaan jamciyaha hay-adaha shirkadaha caymis ka shaqeeya. Dadka lacagtan ay bixinayaan tabaruc bay u niyeysanayaan. Tabaruc waa maxay? Dee xoog lagama qaadina lacagtaa uu bixiyey wuxuu ogolaanayaa in dadka kale laga caawiyo. Marka waa inuu niyaddiisa geliya inuu sadaqaysta. Dhanka kalena isaga hadday wax ku yimaadaan in laga caawiyo. Laga bixiyo. Waayahay idinku gaadiidkaa ku bilowday oo aa qaadateen oo iminka uu qofku isagoo gaadhigiisa wato insuransigii kaga qayb geliyay bal faahfaahin ka bixi sidee buu qofku usoo geliyay? Runtii gaadiidka iyo caafimaadka iyo qaybaha kale oo dhan insha allahu tacaala waanu ku sii soconnaa. Gaadiidku waa ka u horeeya hadda wadanku aada ugu baahan yahay, baahidiisa laga dharagsan yahay. Waxa uu u shaqeynayaa gaadiidka faraha badan ee wadanka jooga, qofku shirkado badan baa jira, qofku shirkaduu doono u tegaya. Marka markuu shirkadaa tago, markuu annaga noo yimaado, wuu isdiiwaan gelinayaa, heshiis buu gelayaa, waa la tusayaa, wuxuu bixinayaa bishii. Waa qadar ka yar dowladdaana qiimaha runtii hay-adda ayaa soo dhaweysay si aanu suuqu dadkana loogu qaaligarayn iyadoo dadka ilaalinaysa, shirkaduhuna aanay runtii xadka u dhaafin isu ilaaliyaan oo suuqii loo ilaaliyo. Qiimahaasi markaad isu wada geyso
waa wax labaataniyo dollar ah bishii, labaatan dollar gaarida badankooda, ka ugu yar yaa ka ugu weynta badan, waxa soddon gaari oo yariya. Marka qofku inta markuu bixiyo lacagta buul meel baa la isugu geynaya, waa lahaynaya lacagta waxaa ilaalinaya kor joogteynaya laba qolo. Kow, guddida culimada, annaga waxaan leenahay maalan guddi culimo. Labo, hay-adda caymiska oo dowladda waxaa qulay lacagtii inay mar walba ogaatay inay meesha ku jirto. Lacagta waxaa laga bixinayaa dadka aksidinada iyo shilalka ay galaan ayaa laga bixinaya. Haddii ay fursad ganacsi soo baxdo, waxaa marka hore dadka loo sheegayaayo looga wargelinayo ogolaanayaan lacagta qayb ka mid a in ganacsi la gelin karo, maalgashi lagu samayn karo. Ujeeddadana waxa weeyaan, maadaama lacagtani ay baxayso oo marba shilal lagu daboolayo, in waxun ku soo noqdaan sanduuqiyo ay koror faa'iida dhasho intay iska fadhi lahayd. Dhanka kale waxaa laga qiyaasay islaamku ma ogola maalka, aada baa loo ilaaliyay shareecadeenu, aada bay maalka u ilaalisay. Inta nusuustu soo aroortay, inta kutub laga qoray, xaddi ma laha. Fiqiga ugu badan shareecadeena islaamku ka hadla wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha iyo maalka iyo xuquuqda bini aadamka. Marka waxaa la ilaalinayaa maalkan hadduu iska yaalo inflationka ama sicir bararka cunaya, oo wax muddo gaaban maaha, muddo dheer buu soconaya waxani. Marka haddaad maanta halkaa dhigto $100, sanad walba $5 baa ka go-ay, laba sano kadib warqadii waa $100, suuqana $90 bay ka goysaa. Marka lacagta waa in lagu shaqeeya, way culimadu horti ku nasixiyeen, ku taliyeen. Marka saddexdaa qaybood weeye, lacagtii in laga bixiyo shilalka, in lagu shaqeeyo faa'iido laga dhaliyo, faa'iidadii markay soo baxdo waxaa qaybsanaya shirkadii ku shaqeysay iyo dadkii caymis ku jiray. Tusaale, $700 ama $60 dadkaa lagu celinaya. Lacagta markaa baaqiga u soo hara waxaa iskale dadka, waana faraqa u dhexeeya caymiska islaamiga iyo caymiska ay culimadu ka digtay ee khilaafsan shareecada. Qaacidada asaaska ee dadka loo baahan yahay aqoonyahanka dhallinyarada inay fahmaan, ama dadka guud ahaanba ay fahmaan, caymiska shareecada ogoshahay iyo caymis kale laba waddee kala haya. Ka shareecada ogoshahay xoolaha iyo maalka dadka iskale, ka kale lacagta marka ay gacantaada ka baxdo shirkada iskale, say doontay ugu tasarfaysa ama maal ha gelinayso, haddii shil kugu yimaado way kaa caawinaysaa, laga yaaba wixii ku heshiiseen. Laakiin marnaba lacagtaas adiga dib kugu soo noqomayso. Haddii lagu shaqeeyo balaayiin dhasho, shaqo kuma lihid. Hadday u badatay, hadday u yaraatay, iyaga iskale. Kan laakiin aniga kugu yidhi, xitaa shirkada la odhan maayo waxbay caymisay, dadku iyagaa iscaymiyey, lacagtoodii baad u maamulaysaa keliya. Xaggee faa'iidadu ku jirtaa? Waxay faa'iidadu ku jirtaa 100,000 oo qof bay shirkadu isku xidhaysaa. 100,000 oo qof, hadday $1 isku daraan waa $100,000. Laakiin ninkii $1 haysta maxay u talaysaa? Halkaa la fadhiyay $1 isaga wax u goynmayso. Laakiin $1 hadday isku daraan, $100,000 bay noqonaysa. Hadday $100 hadday isku daraanna, malaayiin bay isu bedelaysaa. Waaya, gaadiidka gudihiisa markaynu ka hadlayno, tusaale way kala duwan yihiin, oo baabuurtan yaryar ee Hargeysa gudaheeda ama gobollada wax lagaga shaqeeya, fitista suuqa ka shaqeeya, iyo kuwa weyntanada, iyo kuwa kale daduu laangaruushalada ama layla calaawiyada iyo gawaadhida waaweyn, ma isku qiimay noqonayaan mise qiimayaal gaari kale leeyihin? Runtii asal ahaan wixii marna waxayna jiidanaya bahalkan si uu u shaqeeyo. Dad fara badan markay insurance maqlaan, markiiba waxay xusanayaan insurance yaqaaniin. Anigu hadda kugu lahaa dee 3 sano dhow anigu caymis ku jiray, insure adduunka kaga jiro 1990 la ysan qaatay anigu abdul jooga beriga. Marka waxaa lagu qiimeeyaa had iyo jeer insurekaa kale qaab kale, laakiin kenan ukay duwan yahay. Hadda sidaan ku shaqaynaa fiican, ku shaqaynaa wanaagsan, dadka inay fahmaan way kala duwan yihiin, laakiin wax badan kuma kala sarreeyaan. Waa qiimo loogu talagalay dadku inay iska bixin karaan, oo hay-adda iyo shirkaduhu ay ka tashadeen. Qiimo aad buu isugu dhowdhow yahay. Laguma qiimeeyo sida adduunka la yaqaana ahaa gaariga qiimihiisa, qofka wada da'diisa, hadduu qofku 20 jir, hadduu 50 jir ama 60 jir, isku qiimo maaha inshuuranka adduunku. Laakiin keenisa ma aha, waxaa la caymanayaana qofka maaha. Hadda Ingiriiska oo kale, oo aniga aan laysankiis haystaaga, yani qofka caymiska qaata. Innaga waxaynu qaadanay nidaamka ah gaariga caymiska geliya. Shardigu waxa weeye qofka kaxaynaya inuu laysankiisii leeyahay.
gaariga gaari yar yahay, gaari weyn yahay, bas yahay, gaariga caymiska galaya mar walba cidii doonta ka haysa mar hadduu sharci garaysan yahay xaq baa loogu yeelanaya tacaawunkii in laga bixiyo. Marka waxaa la cimanaya waa gaariga, qiimayaashuna waxaa loo eegay un sicir macquul ahe sidii adduunka la yaqaanay looma qiimayn. Waayahay marka laga hadlayo shilalkii gaarigii ay dadka galaan ee shirkadii ay qayb ka yihiin, marka laba mid un bay noqonaysaa qofkii inuu shil uu galay gaari oo dabeetana ay waxyeela timi oo ama dee dadkii qaarna way geeriyoon karaan, qaarna way dhaawacmi karaan, shirkadu ma dhaawacay la daweynaysaa mise dhaawaca iyo dadkii dhintay iyo gaarigii laftarkiisa oo shilku soo gaadhay intaba waxbay kala qabanayaan? Ma inta waxbay kala qabanaysaa. Dhiwax qofka gaara dhibaatadu geeri waa weyn, marka waa magti, mararka qaar dhaawaca ka badan laakiin oo ka khasaarda bata geerida, dhaawacyada qaar baa ka badan yani magta iyo hantidii, saddexdaba dee waa in laga caawiya qofka. Laakiin taa macnaheedu waxa weeyaan maaha unlimited maaha, ay xoolahan ay shirkadu maamulayso waxaa loo baahan yahay dee inay xaqsoo ku samayso dad baa wada leh. Marka dadkii meesha wada gashaday wax iska furan ma jirayaan, waa limit bay leedahay. Matalan waxaa la yidhi gaariga insuranka aad gashay waxaa hadii Ilaahay kugu keeno qofka isagu hal mag baa lagaa bixinaya, khasaaraha hantiyeed iyo dhaawacna intaas aad leedahay. Isku darku ninkii 300 bixiyey haddaad ku dhufato 100 jeer 700 jeer ka badan inta maalkiisii la jibaaray. Marka 30 kun ama 40 kun ama 50 kun baa laga caawiyey, isna wuxuu bixiyey 200. marka magta, dhaawaca iyo hantidaba waa in laga caawiyaa, waa heshiisku sidiisaba waa iskaashi tacaawun. Laakiin dhanka kale inuu dabar lahaadayo dee haddii wixii meesha yaalay qof qura loo miiso dadkii kalena feer ku ahayn. Waaye heshiisyada markaad gelaysaan ee qofka gaariga uu keenayay, haddii isagoo gaarigiisa uu wato tusaale ahaan qofku ama gidaar uu ka jaro ama uu gaadhiso caadiiba isaga geliyo, iyada wax dabara ma jiraano? Haa, dabar adag baa jira, dabar adag baa jira. Mar walba waan ku yidhi ammaan ilaaliya weeye shirkadu, yani waa shil, kelmadaasi qof walba fahmaya. Waxaa dadka laga caawinaya caymiska uu ka caawinaya waa shil gaari. Shil gaari waxa weeyaan waa wax Ilaahay qadar alle oo isagu aanu marnaba faragelin ku lahayn. Hadday soo gasho tuun siyaaliyeel kas ulakac argoosi wax noocaasoo kale ah iska dhayalsi, dadka qaar baa maalintaan maqlayle oo haddii caymis la galo miyaanu ninka dhalinyaradu iska firiqleeyo dadka jirsiin karin, qofna cid ka bixin mayso, sheedkeeda bixin mayso, caymis bixinaya ma jiro. Qof caadi ah oo intuu gaari haystay ulakac gidaarka u jirsiiyey, waxaana ku jiraba heshiisyada waxyaalaha caymisku bixinayo, waddo adag bay soo marayaan, taraafikadaa soo maraysa, maxkamaddii soo maraysa, waayo mar walba waxaa la ilaalinayaa waxaan ummadda wixii ka dhexeeyey. Mas-uuliyad weyn baa saaran shirkadda, marka waa in la ilaaliyaa dadka, wacyigoodana waa in la koriyaayo. Runtii faa'iidooyinka anigu aanisay caymiska ku jira waxaa weeye waxaa dadaal baa imanaya in dadka wacyigoodii, darawalnimadii, hanaankii wadamarista, mas-uuliyaddii gaariga laftiisa, gaariga laftiisa horta in dadku u fahmaan weeyaan nafti ayaa ka qaalisan hantida. Intayna maanta ka qaylinayno mas-uuliyaddii gaariga laftiisa, gaariga laftiisa horta in dadku u fahmaan weeyaan nafti ayaa ka qaalisan hantida. Intayna maanta ka qaylinayno $20 $30 hantida naftaa ka qaalisan. Waxaa lagu dadaalayaa dad birtan aynu wadano dad baa soo samaystay, way ka fursan waayeen inay saa u maamulaan. Sanad walba adduunyada ma jiro gaari aan sanadkii marin baaritaan, ma jiro adduunka. Waayo waxaan waa bir, waxaan adigu indhaha u qabanayn oo riski ah ayaa laga yaabo inuu jiro gaariga hoostiisa, shakaladiisa, bareegyadiisa, taayirkao dhinac hoose ka xoqmay ayaa shilku u keeni karaa. Weebarto keliya oo aan masaxaadeeda hagaagsanayn ayaa shilku u geli kartaa. Marka gaariga in dayactir loo sameeyo ayuu inshoorku qasbi doonaa oo dee laazim noqon doonta. Waana wax dadku angalka ay keegayaan waxaa ka muhiimsan inay ka eegaan angalka saxa ah. Waxaan laga hadlayaa waxaynu soo gaadhnay xilli aynu ina xanuunjisay shilalkii iyo dhibaatadii. Marka xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa gaarigan aad wadayn la dayactiro,
xalku wuxuu noqonayaa dhibaatooyinkii khasaarihii sida imaku yahay si ka fudud in loo maamulo inaynu qaadno nidaamka islaamiga ahee ugu wanaagsan ee iskaashiga ee hantida dadku leeyihiin ee iyaga loo haynayo markaas leeyahay kelmad muhiim aba halkan runtii jecelahay inaan dhegeystayaasha ku idhaaho caymisku waa dheef soo kororhay maaha dhib soo koro qofkii dee gaadhigii buu iibin karaa isagoon isagu wadanoo cid kale ka iibiyo maadaama qof kale markaa iibsanayo gaadhigii sidee qofkan loola macaamilayaa wuu raacayaa caymiskii gaadhigaagan sanad baad caymiskii qaadatay lix bilood adoo wataad iibisa ninkaasi ayaa la wareegay marka idinku haddaad ka heshiyeysaan wani lix bilood buu caymis ku jiray lacagtii igu dar laakiin caymisku gaadhigan buu la socdaa wuu ku jiray caymiski iyo motga wadadan sida blgan hadda la sameeyo gaadhiga motga loo sameeyo kale kaasiba ka hadhimaayo de gaadhiga waa lasoo baaray faxaskiisii faxaskii uu soo maray waayahay qofkii iibsaday laftarkiisii haddaanu insuuransigii ku qanacsanayn aanu doonayn gaadhigiioo caymisan uu iibsaday halkaa ismaandhaafka ka imanaya saa marka hore ugu talagashay inuu xalgoodan maya sidaa ma aha gaadhigan marka hore caymis sanad u galay hadda haddaad gaadhi wadato oo aad wadamaris usoo samayso oo diibinaysa maxaad yeeli waxaad odhanaysaa wadamarisi waan bixiyey ii socdi wadamarisi waad bixisay oredi soddon darar ama labaatan darar ahayd waad bixisay caymisku waa saas oo kale caymiskii gaadhiga ku jira shardigu waxa weeyaan qofkaa gaadhigaad ka iibisay inuu isaga laftiisu haysto sharcigii uu wadada ku mari lahaa haddaad ka iibisa gaadhiga qof aan laysan lahayn caymisku u shaqayn maayo ama ilmeero caruura oo aan da'dii baabuurkacunti kahayn caymiski waxba u tari maayo qofka waayo wuu khilaafsan yahay nidaamka gaadhiga waa inuu wataa qof laysan leh oo awooddii gaadhi wadinta ay u sugnaatay isaguna markaa caymiskii markaa wuu la soo wareegaya magaciisa waa imaanaysa gaadhiga waan iibiyey mulkeeddu muntus wax kalema waxa la cimiyo gaadhiga hadduu laa samaxalla ninkii gaadhiga ka haybsaday hadduu shil galo waxaa markiiba ay shirkadu u aqoonsanaysaa gaadhiga inuu caymis ku jiro kana qaadateen waka islaamiga sidii imikaad sheegaysana marka laga hadlayo dadka si ay caad ugu fahmaan haddii uu usoo hadho lacagoo qofkii tusaale aanu shil gelin sanadkaa uu ku jiray marka laga jaro faa'iidada shirkadu ay heshay khidmadda lacagtiisi waa loo celinaya lacagtiisii oo meel iska fadhida ma jirto waa anigii markii hore hadal ku darayo qofkan markii uu meesha uu heshiiskan gelayay wuxuu ogolaaday lacagta qadarka isaga uu bixiyey in laga caawiyo laba boqol buu bixiyey ama saddex boqol in laga caawiyo haddii ilaahay ku keeno yani mag ila iyo wax gaadha konton kun iyo afartan kun baa laga caawinaya saasuu habi ku yahay soomaa at the same time waa inuu ogolaadaa oo tabarucaa lacagtiisa in shilalka kalena laga caawin karo marka lacagtiisii meel iskama fadhidee haddii shilal dhacaan way ka go-aysaa haddii faa'iido la helana way soo kordhaysa ha marka waxay ku kala duwanaanayaan dadka shilalka galay dadkan shilalka gelin qofkii shil galay culimmadu waxay masaladan macaayirta ka dejiyey waxay dhaheen shirkadu waxay qaadan kartaa sanadka intii shil gashay inaa waxba la siin qofku markuu shil galo uu soo kalim gareeyo ee lacag qaan uu soo dalbado laga bixiyo de waynu ka hadhaa dadka sanadka dabayaqadiisa loo qaybinaya wixii yaalay ama lacagtii baaqiga ahayd u taalay faa'iidada ka timi ama baaqigii uu yaalay halkaa runtii maxamedow maadaama aynu doonayno inaan bulshadeena runtii caawino oo nasiixadooda iyo maslaxadooda ka shaqayno anugu waxaanu yala daraasaynay siduu u shaqaynaya bahalkani sanadaadka soo socda runtiina waxaa noo soo baxday haddii ay dadku caymiska qaataan mar walba waxaad maskaxda ku haynaynaa marka la iscaawin karaa oo marka dad badani galaan haddaanay dad badan gelin shirkaduhu kama shaqayn karaa waayo shirkaduhu waxay iyagu leeyihiin meesha ku bixin maayaan haddii dadka tirada gelaysa ay aada u yaraato ma bixin karaan magahan iyo khasaaraha ma bixin karaan laakiin waxaanu soo saarnay xisaab ah hadday dadka baabuurta wataa maanta ay caymiskaa galaan sanadba sanad ka dambeeya way yaraanaysa ninka u yaraanaysa maaha ninka cusub waa ninkii hore ugu jiray sanadkanaad bixisa matalan laba boqol iyo konton sanadka ku-xiga waxaa laga inaad bixiso boqol iyo toddobaatan ka ku-xiga inaad buxiso boqol ka ku-xiga inaad buxiso lixda waxaa la gaari karaa sanad
aanad waxba bixinin. Waxaa la gaari karaa sanad lagu yidhaaho adaba faa'iido lagu haya, khaasatan moreelka anagu aanu qaadanay ah investment, maalgashi inshorankan waxaa noo weheliya wadaag investment. Marka mar walba waxaan doonaa lacagtii lacag laga dhaliyo dalkeenna noo wada fursad. Waxaan rajaynaynaa in shaqo abuur ka dhasho, in maaragtay faa'iido u dhalatay dadka inshooranka, in la gaaro insha allah waqti aynu haysa gawaarideenno dhan caymis ku jirto aanay waxba bixin insha allahu. Maalintaas anagu taargetkaas ayaanu hiigsanaynaa, waxaana keenaya waxoodii anaga waxba maanaan darin. Lacagtoodiin baa loo kabciyey sanad walbana wuxuu hadhay loo hayay ninkii baxaya, laakiin waa la siinaya wixiisa. Sanad walba ninkii yidhaha anigu waa waxaygii waa la qaadanayaa ula bixi kara way wanaaggan idinkua ka sheekeynaysaa iyo iskaashigan dadka marka laga yimaado Soomaaliland marka la joogo wacyigeeda aada waxaa uga shaqeeya qabaailiga oo magtana qabiilkaa lagu saleeyaayo. Dee halkaa maan qoladii caaqiladii salaadiintaana odhanay shirkadadu shaqada iyadii ayay soo gudan gasheen. May waxaan isleeyahay cidda ugu badan ee garabna siin doonta oo haddaba aan runtii aada iyo aada aan ugu bogadayno waa cuqaasha shuucan gebigiis. Waxaan isleeyahay cuqaashu waa garabkii gaashaanka u horeeya runtii aanu ka heli doono, waayo cuqaasha dhibaato badan ma haysata. Waad ogtahay maanta shilalkeenna way fara badan yihiin. Horta waxaan ka hadlaynaa mar walba dadka qaar yaanay khalad fahmin, magta aanu ka hadlayna waa magta shilalka, magta qof qof dilay ma kuma jirto caymiska taas. Qof qof gacantiis ku dilay kuma jirto, waa shilalka gawaarida laga hadlaya. Dad baa su-aasha ay soo weydiiyey ma ogtahay, waayo si aaday noqoto dadki meel iska leynayn. Marka kuma jirto magta qof qof gacantiis ku dilay. Cuqaasha maanta dhibaatada u badan haysta waad ogtahay, caqli kaliya laga yaabaa 5-6-7 magood. Dhanka kale meelaha culimada muslimiinta qaar badan oo arrintan daraasaad ka sameeyey ay runtii aada u dhiiro geliyeen waxaa ka mid ah qofka mutadaririka ah ee dhibaatada soo gaadhay waxaa laga yaabaa aabe caruur yaryar u shaqayn jiray in shil gaari ku nitay. Magti iyo magdhowgiina 5-6 sanadood ay qaadato oo caruurtii yar halkii dayacmaan oo waxbarashadii iskuulkii ka baxaan, maxay ka taraysaa marba inta yaree loo keenayo 4-taasan ilmi yaraaba mustaqbalkiisa dhan runtii ku seegay. Shirkaduhu meelahay ka fiican yihiin bay ka mid tahay inay mas-uuliyad markiiba daboolaan. Waxaan isleeyahay cuqaashu, anigu waxaan rajaynayaa cuqaashu waa garabka insurance-ka, marnaba kaba baxayaan meesha annaga systemka noo samaysan aanu qorannay. Marka wax dhacaan laa qadar allah qofka wax ku dhaceen cidda u horeysa in la xiriirayna waa caaqilkiisii. Markaanu magtab bixinayno ciddaan u sii marayna waa caaqilka. Caaqilkii meesha ka bixi maayo, caaqilka dee mag qura muu bixin jireen, reer dhan buu mas-uul ka yahay, reerku hawlo badan buu iskaashigii buu qayb ka noqonaya. Absolutely waayahay. Marka laga hadlayo dadkan insurancigu ku jira iyo mas-uuliyiinta shirkadda, muxuu yahay xiriirka ka dhexeynaya iyaga? Haa, waa sax, waa su-aal muhiim ah. Waa su-aal ku qoran nidaamkan islaamiga, saasay u qorantay su-aasha, saad weydiisay. Xiriirka ka dhexeynaya waa caqdul wakaala la yidhaaha, yacni dadka faraha badan aan isgaranayn. Maanta Soomaaliland baanu inshoranka ka wadnaa gaariga jooga Xirigaabo iyo Baran iyo gaariga jooga Boorame, isma yaqaanaan. Kaasina wuuna wakiishay, kanna wuuna wakiishay, anagu wakaaladii ayna siiyeen laba shay buu kuu ii wakiishay. Wuxuu ii wakiishay lacagta aan kuu dhiibay waxaan ogolaaday inaad ka caawiso dadka sanduuqan ku jira, waa wakaalad. Wuxuu kaloo ii wakiishay haddii dhibaato ku timaado isagana in laga caawin karo. Marka lacagtii waa caqdul wakaala, sidaa daraaddeed baa fiiga waxay yidhaahaan yani wakaala fee, imika dee waxay English baa lagu qoray. Marka caqdul wakaala waxaa khidmadaasa lagu qaataa. Waye marka shirkadda gudaheedii insuransiga gaadiidka ku jiray ilaahayba ma keenay, tusaale ahaan laba gaadhi oo shirkadda caymiskiina ka wada tirsan oo shil gaadhi ku yimaado, ka waran xalkeeda iyada? Waxay la mid tahay un haddii xitaa laba shirkado ka kala tirsan yihiin, yani nooc caymisku hadda la yidhaaho third party, asal ahaan qofka dhibka loo geystay ayaa la caawiya. Labada mid ku dhacay, kii lagu dhacay laga khaldanaa traffickiina ku caynka, qofka fault kale mooye kii dhibaatada loo geystay dhibanihii ayaa la caawinaya. Ujeeddada halkaa ku jirta waxaa weeyaan yani qofka in la yara dareensiiyo mas-uuliyad,
masuuliyad la dareensiiyo isaga laftiisa xoogaa wixii isagu ku dhacay isaga iska bixinay. Marka masaa'ilka qaar baa laga yaabaa in laga reebo, oo haddii matalan dee gaarigiisoo keligii ah oo aan isagu shilba ku dhicin, yani qadar ilaahay u qallimo oo shil ku dhaco, oo imikana inaga kuwa noocaas way nagu badan yihiin, bas wadada highwayga marayo safar ku jira gaari waa kuma dhicin, wuu qallimay, qof baa ku dhintay. taasoo kale dee runtii waa tacaawunkii way soo gelaysa, kuma jirto third party, kuma jirto. laakiin anagu shirkad ahaan runtii yani waxaan is leenahay waa waxyaalaha bulshadeenu iska kaashanayso. ninkan lacag baad ka qaaday, iskaashigaad ku dartay, baskana wuu ku shaqaysanay, wuu qallimo, qof baa ku dhintay. isagaba yaan laga bixinayn, laakiin qofka rakaabka ay ku dhintay waa in laga bixiyo. waayahay qaybta gaadiidka aynu ka hadlaynay inagoo gabagabadii ku jirna, muddooyinka u dambeeyey dadka dhagahooday ku badneyd caymiskan inkastoo ku cusub yahay, waxayna dadku u fahmayeen marka dhanka dowladda la eego in shirkadaha ay ku khasbayaan qofku inuu galo insuransigoodii inuu soo galo. fikradda noocaas adigu maxaad ka aaminsan tahay? shirkadu awood wax ku qasabta ma leh. shirkadu waa halkaas ay xafiis ka furanaysaa, qofkii u yimaada ayba caymisiinaysa. dee mana awoodna ma leh, sharcina ma leh shirkadu inay khasbaan. shirkadu waxay hayaan adeeg. adeega sida afartaa bangiga Soomaaliya maanta ka furan, meesha dantada akoon ka furanaysa. marka qofku xor buu u yahay, shirkadu u tegayo wuu soo wareysanayaa, waxaa loo qadanaya, todoonuu ka qaadan karaa adeegiisa. marka ma qasbi karaan shirkadu waxba. qaybta kale haddii aynu gudubno oo maalgelinta dadka ah, qaybtan bal sidee u shaqeynaysa? runtii waxaan ku khatimayaa maxamed oo tii u horreysay kelmad inta aan barnaamijkaas inta aan ka bixin, runtii waxaan jeclahay in ay bulshadeennu dhinac wanaagsan iska taagto mashruucan. mashruuca caymiska ah aynu ku soo koobno, kow, caymisku waa la qeexay, waa la daraaseeyey, wax badan baa laga qoray, xitaa waa lasii tafsiiriyo dhinaca xisaabaadka ayaa sharciga la waafajiyey, dhinaca heshiisyada sharciga la waafajiyey, dhinaca tacsiilka iyo meesha uu ka imanaya la waafajiyey, wax badan baa qoran oo laga qoray. marka horta aynu ku qanacno, waxaynu qaadanaynaa insuuranka iyo caymiska shareecada ogosha ka horta markaynu meel isamaa dhigno, kadibna aynu runtii jeebka iyo duruufta iyo dad aan laga hadlinay laga hadlo danta ka weyn. naf baa la badbaadinaya, ummaddii baa la badbaadinaya, dhowr boqol oo qof iyo dhowr kun oo qof baa inaga dhaawacma. ilaahay subxana wa tacala qadarkeena ma baajinaya caymisku, waxaa dhimanaya waxa dhaawac mala baajinaya, laakiin wuxuu yaraynayaa culayskii dadka ku dhacayay, wuxuu yaraynayaa dadkii dhibaatada loo ku timi, dhibaatada dhibanayaasha ahaa inay xuquuqdoodii dhaqso u helaan. qabaailku iyagoon waxba ha karanin, culayskii faraha badnaa wuxuu ku keenay nin caaqila maalin xafiiska igu yimi, wuxuu laba magood ayaan shan sannadood bixin kara lahay buuri, niyow aad baan mashruuciina ugu farxay buuri, min caaqila cuqaasha hargeysa ka mid ah. marka horta taasaasan kaga baxaya tan investmentka, runtii shirkadda wadaag investment inkastoo boorka inoo yaala lakiin insuuranku yahay, waxaan ka iftiiminayaa un runtii waa fikir isaga laftiisu aan jecelnahay, isaguna fikir cusub, waa fikir insha allah aan rajaynayno inuu noqdo fikir dhaqan dhaqaale, maaha ganacsi keliya, inaan abuurno iskaashi ganacsi, kii hore iskaashi caymis wa iskaashi ganacsi oo bulshada loo abuuro awooddeeda in la mideeyo. mashaariic yaryaroo ay u baahan yihiin ilaa kuwa waaweyn laga gaarayana, oo la daraaseeyey oo lasoo hubiyeyna la maalgeliya. marka kan wuxuu dhexeeyaa dadkii iyo shirkadii? kani waa ganacsi caadiya, wadaag investment way ka weyn tahay wadaag insurance. wadaag insurance waa portfolio ama waa laan investment ka weyn ka mid ah. marka waxaan runtii maxamedow mabaadi iyo afkaar iyo aragti ka dhiganay, kow, waddankeenna waxaa ka jirta saboolnimo aad u fara badan, waxaa ka jirta shaqo la-aan, dhallinyaradiini waad aragtay jaamacadihii, kuwii ka baxay, kuwii xooluhu ka baxeen miyiga, dadkii ka yimi miyiga, dadkiina fursad buu u helin inay wax bartaan. dhallinyaradii way maasha allah aad bay u bateen oo sanad walba dee usahana qaadaya, fursadihii shaqada weeyeyihin.
dhaqaalaheenu aad buu kooban yahay. Miisaaniyadda dowladdu in walbay dadaasho dadka intay gaari karta aad buu koobantay. 20,000-30,000 oo qofba dowladda laga yaaba in mushaar siiso. 30,000 qof ama 20,000 ama 50,000 maxay ka taraysaa 4 million oo 70% ay dhalinyaro yihiin. Marka waa fikir yar oo aan isleeyahay insha allahu tacaala waxbuu ku soo kordhinayaa waddanka oo aanu jecelnahay weliba dad badan inay ku daydaan isaa yeelaan. Fikirkaasi wuxuu ku taagan yahay kow, in awoodda filiqsan ee dhaqaale ee yar ee hadda aynan qiimaha inala lahayn in la mideeyo. $1 iyo $10 iyo $100 oo la aruuriyey baa malaayiin laga dhaliyaa. Inaan curino oo daraasaad iyo cilmi baadhis ka diyaarino mashaariicda waddankeena iyo fursada ka bannaan oo aan xaddi iyo tiro lahayn. Halku dhig baan isticmaalnaa runtii ah. Dayac walba waddankeena ka jira waa fursad. Dhinac walba hadday wax soo saar tahay iyo hadday adeeg tahayba. Marka wadaag investment runtii waxaan in badan miidiyahana ka sheegay, waa iyaduna waa ganacsi bulsho, waxaan ay u yaqaanaan social business. Social businessku wuxuu astaan u ah maaha profit maximization, yani dheef si walba yani dheef un raadinaya maaha. Marar qaar waxaad samaynaysaa mashruucaad dheef badan ba keenay. Sidaa daraaddeed dadkana ka shaqeeya social businessku waxyaalaha ay sameeyan waxaa ka mid ah yani meelaha dadku roodhida oo kale waxaad u tegaysaa bakeryada ama furinlayaasha roodhida sameeya la heshiinaysa waxaa kaa bixinay qarashkaaga roodhida dadka u jabi. Roodhida jabi waa social business, waad maal gashanaysa. Marka dadkan imika aanu sheeriska ka qaadayno waxaanu ka dhignay sheerkii wax yar weli ayaama yar baa ka hadhay, inta bisha ka dhay baa ka hadhay intaan wadadan u qabanay. Waxaanu qorsheysan inaanu mashaariicda dambe aanu soo diyaarino mar walba sheer ka yarayno oo ujeedadu tahay dadka dhalinyarada ah iyo dadka shaqooyinka yaryar haya inay sheerarka qaadan karaan. Dadka qurbo ila socda waxay anaga waxa nooguma talagelin, marka idin maana diidin waa idin furan tahay. Laakiin dadka targetka ahi waa dadka low income-ka loo yaqaano, dakhligoodu yar yahay. Kow, fikirka wuxuu ku salaysan yahay in sheer yaryar la qaado. Labo, mashaariic waddankeena laga sameeyo, shaqo abuur laga dhaliyo, adeegyadeen u baahannahayna xoogga la saaro. Waxaanu higsanaynaa runtii insha allah in mashaariic waaweyn xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga inaanu galno, laakiin mar walba shardigu waa in daraasadu dhammaystiran tahay. Waayahay sheerka sida igu maqalaa in 150 qofku bixinayo oo marka la eegayo lacag maalgelin la gelinayo ay aad u hooseyso oo Soomaaliland gudaheedka marka la joogo, maxaa ku doorateen in lacag intan laegidu ku bilowdaan? Waaban badinayba halkii u sarey. Marka hore meel baan hoosaan ka bilownaa, halkii adigu dee maamulka la isu yimi ayaa halkaa laga dhaqaaqay 170 weeye. Waxaanu ku dooranay waanaga matalan hadda inshoran bilaawayna, waxaanu doonaynaa maadaama mashruuc u horreeya aanu gelayna matalan waa inshoran, inanka dhalinyarada ee gaariga wata ee taksiga wata hadduu laba sheer ka qaato wadaag investment, halkan waa shareholder, lacagta uu sheer ku qaatay waxaanu gelaynay wadaag inshoran. Wadaag inshoran marka anagu commission waa anaga ka qaadanayna. Commissionkii inta mushaarooyinka ku baxda mooyaane halkan bay ku soo noqonaysaa dadkii investment ka lahaa aynu u soo celinayna. Mar labaad inshoran buu ku jiraayo, lacagta inshoranka haddii la geliyo maalgelin lagu sameeyo, tusaale 30% ama 40% ayay shirkadu qaadanaysaa. 70% dadkii inshoranka aanu haynay ayaa qaadanaya 60%. Labada meelood buu ku jiraa. 100% buu helayaaba, 40% wuu helay, 60% wuu helay. Runtii waxaanu target gareynaynay hadda masalada, marka xisaab ahaan dadka qaar dhalinyarada xisaabta ku fiican way fahmayaan, 40% waxbuu ka complete, 40% qayb buu ka yahay, 60% qayb buu ka yahay. Waxaan runtii doonaynaa inaan abuurno fikir wadaag ah, magacu halkaas ka yimid. Waa fikir mar waa dheef wadaag, marna inshooranku waa dhib iyo dheef wadaag. Dhib iyo dheefba waa la wadaagay, khasaare iyo faa'iido waa la wadaagay. Magacu wuxuu ku qotomaa macno weyn. Waaye marka waxaan doonaa inaan ku weydiiyo dadka xubin ka mid ah shirkadda wadaag, dawayna sii soconayaan, imikana dad badan baa ayaa galay kumanaan, lacaga fara badan baa soo xaroonay, yaa maamulaya lacagaan? Ha, waxaan maamulayaa. Waxaan ka baqay inay nala dheeraatee
falsafada iyo aragtida shirkada maadaama wadaag ay tahay, horta kelmadaadii bilowga waxaa ku jiray adiga aad asaastay, aniga iyo runtiinilaha Cabdikariim Maxamed Axmed ayaa asaasnay. Laakiin waxaanu isla qaadanay inaanu ka dhigno shirkad uu maamulo board ka yimi Somaliland oo dhan. Nasiib wanaag, xubintii boardka ee boorame waa alxamdulilah odayaashii iyo gobolka markaan la tashanay, gobol walba waxaan la tashanay khiyaartiisa. Marka boardka wuxuu ka imanayaa gobollada, waxaanu la tashanaynaa dadka gobolka deggan iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo culimada. Iminka Hargeysa oo qof iyo laba mooyaane intii kale boorku waa noo dhan yahay. Boorkaasaa shirkada maamulay, Berbera, Burco, Dhaascaanood, Erigaabo. Waxaanu inta badan fox ka saarnaa dad aqoonyahana, dad sumcad leh, dadko dhan waa fara badan yihiin dadkaas. Laakiin dee 7 xubnoodun ayaanu taarget garaynay. maalinta boorkaasi isu yimaada laga bilaabo anigu xubin baan ka noqonaya iyo Cabdikariimba. Waxaa shirkada maamuli doona boorkaas, dadkana public baan u tusaynaa. Waxaa halkan fadhiya boorkii culimada oo wax oo dhan ku dul joogteynaya ama kor joogteynaya inay ku taagan yihiin cuquudan iyo heshiisadan la gelaya inay waafaqsan yihiin shariicada. Tilaabo walbaanu qaadayna waxaa jeegaraynaya ogaanaya oon u bandhigaynaa oon awood buula a siinaynaa weliba culimada iyo boorka insha allah. Waaye qofka shirkada ka mida dee maalgelinta markii hore ka qayb qaatay, hadduu doonayo inuu dib uga noqdo oo shirkadii ka baxo, ikhtiyaarkii ma leeyahay? Inta aanay ganacsi la bilaabin, haa, oo dee wixii laguma shaqeyn. Laakiin hadday businesska uu bilowdo, shirkaduhu saa uma shaqeeyaan. Qofka hadduu shareholder noqdo, laba qaaban buu bixi karaa: shirkada lafteedu ka iibsato iyo in cid kale ka iibsato. Waa in booski waa shirkada markuu qofku shareholder ka yahay, waa gurigaa dhisan oo kale. Gurigaa dhisan jaajuur lagama dhex saari karo, yaa waa guriga dhisan buu ka mid yahay. Guriga dhismay oo dhammaystirmay ayuu ka mid yahay, ayuu xabad ayuu qayb ka yahay. Ama 4 jaajuur buu haystaa, ama qabcad dhan buu haystaa, lama dubin karo. Laakiin labadaa qaab uu ku bixi karaa: shirkada oo ka iibsata iyo cid ka iibsata. Waxaana aaminsannahay yani in maalinba maalinta ka dambeysa sheerkaasi qiimihiisa haddada waxaa nagula taliyay dad aqoonyahan iyo xisaabeenaya. Warniyo bishii hore iyo bishan shirkadu isu qiimo maahe, sheerka maxaa kor u qaadi weydaa? Maxaa kuna weli shaqa maanaa bilaabino u qaadi mayno sida horan u deyneynaa January iyo February waxaa kuma kala duwanaa. Marka waxaan rajaynayaa qof walba oo doonaya ka baxo iyadoo qiimihiis u kordhay ayuu helayaa lacagtiis. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo maadaama qofkan uu lacagtii uu bixiyey oo lacagtiisiina tusaale ahaan maalgelin loo helo, maalgelin wanaagsan ay hesheen, siduu kula soconaya dee maalgelinta, faa'iidadii dhaqaaluhu ka helay? Waa ta ugu sahlan wey. Horta website baan leenahay, haddadan dadka sheerka qaatay waxaan u samaynay qaab aanu farimaha si joogta ula socodsiino. Dadna baa dhalinyaro ba meel u fadhiisanay la shaqaysa iyagoo aan iyagu qof walba fariintiisa toos u hela. Marka waxaan u soconaa insha allahu inay dadku si transparency ah warbixintooda u helaan, websiteka ka helaan, sheerarka dambe bixiyaan lafteeda xeerkayga waxaa ku qoran. Marka haddaan 4 bilood kadib mashruuc isnaha bilaaba oon u baahanno maalgelin cusub, dadka imika sheer ku jira ayaa mudnaanta koowaad iskale. Marka qaabka loo gaarsiinaya mar walba qof walba waxaanu ka qaadanaa telefoonkiisa ama email ama whatsapp, imika adduunka sida loo xiriira aad bay u sahlantahay. Waa fududa way. Waxaan doonayaa gabagabadii baan kusii dhownahay, shirkada iminka way cusub tahay laakiin siday u socoto iyo fahamka dadka marka la eego, haddii ay korodho maalgelin fiican ay heshaan, dadku inta badan marka bilowga cid walba way jeceshahay in meeshaas ay horumarto oo ay ka qayb qaadato. Laakiin hadhow marka mashaariic waaweyn la helo, khilaafaad baa yimaada. Haddii khilaafaadkaas ay yimaadaan, ilaahay bayd kuma keene, dadkanu lacagtoodii xagee u raacayaan? Horta marka hore waa sax, waa in laga taxadaraa wax walba oo keeni kara, wax walba oo keena nizaac iyo isqabsi. Waana wax adduunku ka gudbay. Dunyada maanta aynu dusheeda saarannahay, khasaaro wuu dhacaa laakiin khilaaf ma dhaco, ma badna. Waayo system baa u degan. Marka alxamdulillah taas aanu ka gaashaamanay. Marka hore waxaa noo dejisan xeerar ay diyaariyeen dad aqoonyahan oo looyaro ah, xeerkii maalgashiga, xeerkii insurance-ka, wax walba heshiis. Waxaa maamulkii gacanta ku haya board, waxaa jooga boardkii culimada, wax walba cad yihiin. Qofku marka hore inuu calaabayiina kaga sugnaado. Imika su-aashaad weydiiso kale su-aad muhiima,
inuu qofku intuu sheer kaa iibsado hadhow uu mudmadu ka gasho iska soo istaagay lacagteeda isii waa inaad u sheegtaa sitaa lacagtaada heli maysid hadday shaqa bilaabato iminkaba iska hayso faa'iida degdega ma jirto anagu ma nihin lacag laisku rogrogaya ma hayna bisise waaweyn baanu gelaynaa waxaa laga yaabaa long term waxaa laga yaba real estate galno oo berita aanu 10 million gelino dhowr boqol oo guri oo argeysa ama berbera ama burca ama buurama ah marka dadku waa inay ku talagalaan businesska noocaan aan galnay maaha runtii nooca degdeg ah waa business long term lakiin waa business inaan dhiis culus leh shirkadani berita markay mashaariic iyo warshado iyo maraakiib iyo bangiyo ay yeelato waxaagaa yara berita wax weyn bay ku noqonayaan hiigsigeygu runtii weel weyn buu ku socdaa waa yahay in badan baad dibadda ku maqlan wadamo badan oo dibadda ka shaqaynaysay oo aqoon iyo khibrad kala duwan aad ka heshay maxaad ku dooratay shirkaddana Somaliland runtii su-aal aada u muhiim ah maxamedow inaad ku bilowday ahay aad maadsan tahay 2015 ayaan go'aansaday inaan waddanka iska dego oo joogo caruurteeda waxay joogaan weli ingiriiska joogaan inkastoo aan jeclahay insha allahu tacaala intii waaweyn mooyinta kale inay halkay la joogaan waan ila joogay babarerti noqday waxaan ku doortay muddo dheer baan intii qurbaa ku noolaa anoo aad u daayar baanti ima keenin fikir ganacsi intii waxay soo jiitay hami fara badan oo umadnimo oo dareen ah talo waddankiina waxba laga bedeli karaa talo waddanka intaan nooshiin dalkiina baahi badan baa ka jirtay waxaan ku qancay laba dhinac in wax laga bedeli karo horta systemka ugu muhiimsan wax ugu bedeli kara waa dowladnimada marka barreto baarlamaanka ayaan isku dayay dadna baa igu yii siyaasadda saad ugu socotaad ganacsi usoo baxay waxaan ku yidhi hankaygii niyadeedii moralkaygu kursidoon anigu ma lahayn golahan baarlamaanka keliyana wax laguma bedelo qaababka wax loo bedelo waxa ka mid ah inaad waddankaaga dhaqaalihiis wax ka bedesho fikirkan aan kuu sheegay si u dhan yahay waa fikir dhaqan dhaqaale oo lagu kobcin karo waxaa qaybaha ay ka mid runtii inaan soo wadna insha allahu markay tan yaro dhaqaaqdo inaan sameyno qayb wadaag foundation wadaag foundation waxay ka shaqayn doontaa un arrimaha khayriga marka markaan bulshada insha allahu tacaala kalsoon waxa ugu qaalisanan maanta aanu doonayna inaan helno waa in dadka kalsooni iyaga dhexdoodana laga abuuro shirkadan ay ku kalsoonaan waxa aan kuu sheegay waxaasoo tactica ah waa in la abuuro kalsooni yani dadkii wax laisugu daro inay magtooda bixiyaan ha inay magtooda bixiyaan inta isku deegaan inay dareemaan inay isku dan yihiin inta booramooda degan inta burcad degan ilaa sacnada degan inta dadku inay goboladooda iyo magaalooyinkooda aaminaan inay isku dan yihiin qofkaad jaarka tiin kaa inmaadarka tiin waxba isu tihiin laakiin qofka aad jaarka tiin isku magaalada tiin ama caruurtaada caruurtiisood la cayaaraan ayaa isku duruftii marka inaanu jawi noocaas abuurno anigu markii hore de waa aaminsanaa xafiisyada dowladda welina waa aaminsanahay oo dee rag baa inoogu maqan dhinacan kale dhaqaaluhuna waa qayb muhiim adduunyadan maanta aynu ku noolnahay dadka wax ka bedelay ganacsigaa ugu badan waxaa aynu aragnay ganacsata abuurtay ama diyaarad duusha ha noqoto ama markab dushii ha noqoto ama tiknolojiyada aynu arkayna ha noqoto waxa aynu isticmaalayno ganacsata abuurtay ganacsigu waa qayb ka mid a waxqabadka ummadda khaasatan qaybtan imaka ah social businesska social businessku waxaa ku jirta naxariis waxaa ku jirta turaale waxaa ku jirta danqasho ah dadka in kor loo qaado oo la caawiyo inaynu abuurno shaqo abuur imika in hadda wax yar baan jirnay haddana waxaa laga yaabaa dhallinyarada xafiisyada joogta dhowr iyo labaatan ka badan waan ku farxaya runtii markaan arko dhallinyaro waxay doonaan ka soo galay ilaa maad baska ka bixisid ha abuur usamaysa waaye cabdirshi ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo rajadaada inay shirkadan wadaag guuleysanayso mustaqbalka waa ilaa heerkee kayga iyo feedbacka dadka naga soo socday habeenba habeen ka dambeeya rajadeeduba kasii weyntay waxaana aada ugu mahadcelinayaa dadka faraha badan ee xafiiskan ugu soo booqday ila soo hadla isoo xidhiidhiya telefoonka isoo dira gobollada oo dhan waan tegay ceergaabo aan hadda ku socdo mooyaane lasacalada waan tegaya wiigan soo socda meel walba aan shir ku qabanay dadku waxay u boogaadinayaan si aan caadi ahayn waana oga mahadcelinaya runtii dhiirigelinta iyo boogaadinta weli maan arkn runtii aniga lafteeda islaha waxaan ilaahay baa wata weli maan arkin qof ii dayriya qof walba fikirkan uu shaqaynaya waayo meeshaanu ka soo galnay baa malaha meelihii dadka laga taa ay u baahnaa inay tabayeen
guud ahaan daawadayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xoogsida oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somaalilan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa cabdirashiid maxamed baaxeer oo ah guddoomiyaha shirkadda wadaag oo ah shirkad cusub oo maalgelinta gaadiidka iyo sidoo kale dadkaba dalka kusoo kordhisay. Dhanka kamaradda waxaa duubaya Gacayro. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, haddii allah uu dalaraali ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.